kulan wanaagsan dhammaantiin ku soo dhawaada barnaamijka Heelo oo aan dib ugu soo cusboonaysiino heesihii Soomaalida ee hor loo qaaday. Markan waxay noo diyaar ah heesta Kume ee dadka qaarna u yaqaanaan Maryane. Heestan sanadkii 1985 waxaa ereyadeeda alifay Cabdi Salaad Cali, isla sanadkaasi waxaa la xameeyey codkiisana ku qaaday Cabdinaasir Macalin Saciid. Waxaa markan dib soo qaadaya Daawud Xanfar. Muusikada waxaa Daawud oo kabanka tumanaya ku wehelinaya Cabdillaahi Boonge iyo weliba Cali Bulle. Ku soo dhawaada barnaamijka iyo heestan. Shada di wan
Thank you.